asalaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba xilli kasta o aad joogtaan iyo meel kasta uo muuqaalka idinka soo gaarayo barnaamijkeennana waxaaynu ku falanqayn doonaa dagaalada ka holcaya soomaali galbeed iyo halka ay dagaalladaasi u socdaan iyo sidoo kale cidda dabada ka riixaysa iyo halka la kala marayo ayaynu falanqayn doonaa daqiiqaddeenna soo dhowaada dhammaantiin toddobaadadii lasoo dhaafay waxa ay dagaallo ba-ani ka socdaan gobolka soomaali galbeed gaar ahaana gobolka lagu magacaabo gobolka city degmooyinka galbeedka gobolka city haddaba dagaaladaas oo muddo dheer soo jiitamayey muddo dheerna soo socday inta ay ugu xoogganaayeenna muddo toddobo sana ah soo jiitamayey ayaa xilligan labadan bilood ee u dambeeyey ugu culus dagaaladan ay soo qaadeen markaas canfartu ay ku qaadeen gobolka city ee hoos taga magaalada diridhaba ee soomaali galbeed ayaa markaas waxaa iska kaashanaya jabhadda lagu magacaabo ugaamo oo ay leedahay qowmiyadda canfarto sidoo kale waxaa ka qayb gelaya dagaalladan kilalka canfarta sidoo kale waxaa ka qayb gelaya wejiga saddexaad oo ah maleeshiyaad canfartu ay leedahay oo aasaasmay inta badan xilligii dagaalkii tigreega uu socday adaba dagaalkaas lagu hoobtay ayaa waxa uu ugu xoog wen yahay bishan iyo bishii hore dagaalkan ayaa markaas canfarta waxay ku qabsadeen magaalooyin aada u tiro badan sida <Elliott> la sheegay waxaa gacantooda ku jira afar degmo oo ka mid ah gobolka city sidoo kale waxaa gacanta canfarta ku jira oo ay qabsadeen muddo hore jidka tareenka ee isku xidha etoobiya iyo jabuuti waxa ay la wareegeen oo ilaa iminka gacanta ugu jira canfarta jidka laamiga ah ee isaguna isku xuda jabuuti iyo etoobiya jidkaasi oo istraatiji ah ama muhiim u ah laguna magacaabo dekedda itoobiya lagu magacaabo amaba lagu magacaabo dekedda qalalan ayay waxay canfartu u galeen dagaalo fara badan iyo qulqulatooyin aada u tiro badan oo ay rabeen in ay ku qabsadaan jidadkaas tareenka iyo markaas jidka gaadiidku maro ee ka yimaada dekedda jabuuti ka yimaada ugu dambaynna jidkaas waxay la wareegeen canfartu labadii kun iyo siddeed iyo tobankii dad aada u badan ayay dhulkaa ku xasuuqeen maato ayay ku laayeen odayaal ayay ku laayeen meelaha qaar waxaa ka dhacay dilwadareed ayaa ka dhacay sida degmada lagu magacaabo garbaciise dhulkan isaga ah jukuraafi ahaan waxa weeyaan galbeedka gobolkan soomaali galbeed weeyaa waqooyi wuxuu xad kale leeyahay jibuuti galbeed wuxuu xad kale leeyahay kilalka canfarta sidoo kale koonfur waxa uu xad kale xad u ku la wadaagaa kilalka oromada juqhuraafi ahaan dhulkan markaaynu ka sheekayno waa dhul aada u muhiimah marka laga yimaado jidadkaas mara ee markaa isku xidha dekedaha jabuuti iyo etoobiya waxaa gobolkani uu leeyahay wax soo saarka ugu ballaadhan marka laga yimaado gobollada koonfureed ama koonfur bari ee kilalka shanaad ee markaas itoobiyaanku xilligan ay maamulaan waa gobolka labaad ee wax soo saarka gobolka soomaali galbeed waxa weeyaan gobolka labaad ee beeraha sidoo kale waa dhul markaas carramadow ah oo ku wanaagsan beerashada iyo markaa dalaga sidoo kale waa gobol lixaad weyn ka ciyaara sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay markaa somali state ay ka kooban tahay dhanka xoolaha gobolkan waxaa la mid ah gobolka lagu magacaabo ee ama waxaa la mid ah labada gobol ee lagu magacaabo daawa iyo liibaan oo iyagu markaas laleh xad dhanka kiiniya iyo sidoo kale koonfur bari etoobiya amaba dhanka qowmiyadaha oromada gaar ahaan booranta iyo markaasi xagga kiiniya xad laleh haddaba muddo dheer canfartu markay dhulkaasi soo qabsanaysay oo markaa dadkii deegaanka iyo beeshii ciise dhulkii ay ka soo saareen inta ugu badan ba ay ka soo saareen degmooyinkii waaweynaahi istraatiijiga ah inay qabsadeen ay la wareegeen magaalooyinkii ay la wareegeen ceelashii ay la wareegeen dhulbeereedkii ay la wareegeen dhulkii ugu istiraatiijsanaa ee difaaca amaba markaa buuroleyda ay la wareegeen ayaa waxaa dhacday waxaa soo gurmaday bishii saddexaad waxaa ciidamo u diray ka tirsan new booliska somaali state gobolkan ciidamadaasi oo ka bilaabay amaba la hawlgalay maleeshiyaadkii ama jabhaddii beesha ciise ee hor taagnayd nimankaas canfarta ah muddada dheerna markaa difaaca ugu jiray intii hore dagaalku ilaa bishii saddexaad uu iska qaboobaa ilaa markaa bishii afraad uu iska qaboobaa oo dagaaladu teel teel bay ahaayeen oo marmar ayay dagaalladu dhacayeen balse bishii shanaad bilowgeedii ayaa waxaa dhacay dagaallo aad u waaweyn dagaaladaasi waxay ahaayeen markaas dagaallo ay ka qayb qaabdanayaan ciidamada somaali state ee new booliska iyo sidoo kale jabhadda beesha ciise ee markii hore dagaalka kula jirtay canfartaxga jabhadda ciise iyo markaas ciidamada somaali state waxay bilaabeen inay dib u riixaan canfarta ay dib u riixaan oo ay kala wareegaan markaa saldhigii ay kala wareegaan magaalooyin iyo tuulooyin ay hore u qabsadeen ay kala wareegaan ay si tartiib tartiib aad dib ugu riixaan haddaba toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa dhacay dagaalladii ugu cuslaa oo aan kala joogsi lahayn laga bilaabo toddobadii bisha oo maanta ahayd ilaa iyo bisha shanaad bilowgeedii ilaa iyo toddobaadkii toddobaadkan ina dhaafay bilowgiisii hal maalin dagaalkumu istaagay laakiin sida ay wararku nagu soo gaarhayaan intaasoo dhan dagaalladii -da dhacayay waxay ugu cuslaayeen markaas dagaalkii shalay iyo maanta dhacay canfartii ugu yarhaan shan goobood ama shan jiho ayay ka soo weerareen dhulkii aylaay lagala wareegay toddobaadkii inadhaafi lagala wareegay ee somali istate iyo jafadda ciise ayla wareegeen waxay isu soo miidaamiyeen si aan inaba markaas aan maaragtay aanay waxba u dhawrsan ama aanay waxba la harin halkaa waxaan ku gaarhay khasaare aada u ballaarhan waxaa kaga dhintay ciidan fara badan hub baa lagaga qabsaday waxaa kaga dhintay saraakiil sarsare ayaa kaga dhintay waxaa ka mid ah markaas saraakiisha kaga dhimatay ee canfarta ah nin aada markaas loo yaqaanay ama gobolkan iyo dhulkan looga yaqaanay ilaa iyo jabuuti ilaa iyo markaa kilalka canfarta ilaa somaali istate aada looga yaqaanay oo sarkaal sare ah oo ka tirsan ciidamada markaa canfarta ka tirsan ninkaas oo sida xuguhu ay sheegayaan ama dadka yaqaan ee ay sheegeen xasuuqyo badan u geystay soomaalida gaar ahaan dagaallo dhex maray ee xilligii ay dagaalamayeen jabhadda ciise iyo gurgure ee ilaa iyo diri dhaba gudaheeda la isla galay ee toddoba iyo sagaashankii ayuu isagaoo markaas bahwadaagla ah ama gacan saar la leh ciidamadii t b lfta ama tigreega ee etoobiya la wareegay ayuu wuxuu dhulkaa ka geystay xasuuqyo aad u waaweyn toddobiyo sagaashankii waxaa la sheegay ilaa iyo siddeed iyo sagaashankii labadaa sano laba boqol oo qof soomaali ah inuu ku dilay dhulkaas ku dilay ninkan isagaa ah wuxuu mar walba ku taami jiray oo la sheegay inuu soomaalida umarkaasi dhulka qabsado amaba soomaalidu ay dhul hore uga qabsatay xilliyadii dowladdii siyaad bare ama dagaaladii seben seben oo dhulkaas la gaadhay ciidamadii soomaaliya ay dhulkaa gaadheen ayuu wuxuu sheegi jiray markaas sida laga sheegay in dhul badan oo soomaali state ka mid a xilligaa laga qabsaday ninkaa isaga ah maanta ayuu dagaalka ku dhintay saraakiil badan oo kale oo canfar ah ayaa iyaguna kudhintay haddaba dagaalkan horta tiro ahaan ama baabaleeshin ahaan canfartu waa dad aad u yar weeyaan gebigooduba waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa laba milyan ilaa saddex milyan baa lagu qiyaasaa uma baba dhigi karaan haddii ay soomaalidu ay dagaalka si markaa dhammaystiran u gasho oo soomaali kale aanay dagaalka gelin ee ay markaa soomaali state ay dagaalka si toosa u galaan canfartu iskama difaaci karaan amaba dhulkaas soomaalida lagama sii haysan karo laakiin waxaa muuqata dhulkaas in la hagranayo soomaali state laftigiisu inkasta oo markaa ciidamada iminka dagaalamaya uu gobolkaasi udiray haddana in aanay si dhamaystiran aanay dagaalkan markaa daacaduga ahayn ayaa la sheegaya sidoo kale beesha ciise laftigeeda ee dhulkooda la qabsaday emagaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah iyo degmooyinka laga qabsaday laftigooda ayaan dagaalkan u dhammayn oo dadka deegaankan ama agaggan uu dagaal ka socdo mooyaane waxaa la sheegayaa markaas in aanay ciisihii kale ama xagga jabuuti ha ahaadaan ama dhanka somalilan xagga waqooyiga ha ahaadaan ama xagga sokee xataa markaa xagga jigjiga soo xigta ha ahaadaane in aanay markaa aanay ka qayb qaadan dagaalka barnaamijkan iyo mid lamid ah intaaynu isku soo noqon doono saaxibbayaal سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته